السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته والسلام يا مل البعض قد دعوني سام يسوع الله ومرك هذه مقلة سام بقى عندنا يا مرك خير إن إذا هذا عيد مبارك لما نمد الصومالية حيرجعنا يا إن نمد بش بش يبرو عقوم مرك أتقول عيدين ما لنت فرحة ده عيد أنت كنت بحندونا يا إن المقال كان أنا واحد له حجيم وكدم بي ضروا الكلمة بين محمد عبد الله فرماشو يجاري سي أول ويسا أفر لا تنكي ماش waxaan halkan ku soo gudbiyay xog la xiriirtaa darawal magaciisa aan ku sheegay in sahal la yiraahdo oo markaasii ka tirsanaa darawalintii ka shaqeynayay guriga madaxweynaha hore ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo in asaga iyo gaarigiiba markaa la laayay arintaa waxa si weyn uga faa'iideystay siyaasiyiin daran qaas leh waxaana markiiba loo fasiray in darawalku aha al-shabaab iyo inuu markaasii aaday jilib iyo kismaayo iyo meelahaasi ayda markaasii lagu riixayo inuu markaasii al-shabaab u fakaday waxaa dhacay noo caa iyo beenta sida ay lagu bixiyay dhaqaale aad u tir badan si markaas loo weeraro madaxweynaha hore ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo horeyna mar baa loo sameeyay arinta noo caa baa dusha laga saaray gabar la garanayo kooxaha markaa dilay ee magaceeda la yiraahdo ikraam tahliil oo markaa noqotay mashruuc si aad ah markaas loogu faa'iiday qaar ka mid ah tiimka madaxweynaha maxamed abdullahi farmaajo aan xiriir la sameeyay ayaa ii xaqiijiyay in aysan doonaynin in arintaasi uga hadlaan dhanka warbaahinta ayagu aan isaa waynin waxay sii sheegeen in gaarigaasi la report gareeyay oo dawladda Soomaaliya loo sheegay in gaarigaasi uusan gacantooda ku jirin wixii ka yimaadana markaasii aysan shaqo ku lahayn waxa kale oo jira muqaal aan ka sameeyay oo ahaa in ninkaasi la helay gaarigan caafimaad qabo xogahaas oo ka soo baxay ilo qoys u ah ninkaasi markii dambeytana la waayay cid xaqiijisa oo aan muqaalkii markii ugu dambeeyay ku qasbanaaday in aan ka tuuro bogeyga YouTube hadaba su'aash markuu waxay tahay ninkii maalshaab uu aaday xaggee buu gaariga la aaday xaggee si ku dambeeyay weeye waxa aan doonayo inaan barqaybtaan dambe in kugu sheego sahal wuxuu noqday in shirmaad yar oo kooban siista gaarigii madaxweynaha oo waliba ahaa gaarigii loogu soo adeegayay guriga uu degan yahay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo waxaa jid loogu soo adeegayay guriga xogtii hore ahayd gaari bullet proof oo qaali ah buu ninkaasu la maqan yahay waxba kama jiraan laakiin waxaa jid guriga uu madaxweynuhu degan yahay ama madaxweynuhu hore uu degan yahay marka loogu soo adeego ayuu inta qaatay isla markaasna meel duur la geeyay ayaa gaariga waxa loo kala furfuray bolbol waxaan intu soo doonaa muqaalada gaariga ninka sahal ah kama uusan fikirinin arinta ka imaan doonta tilaabada uu qaaday mana uusan ka fiirinin dhibaatada kale oo ay keensan karto tilaabadan asagu markaasi uu qaaday laakiin wuxuu ka fiiriyay xoogaa yar oo shilmaan oo markaa uu siisanayo boolasha matoorka iyo qaybaha kale ee gaarigaasi muqaalkan aad arkaysaan waa gaarigii oo lagu furfuray meel duura waxaan horad arkaysaan waxaan arkaysaan waa nalalkii dambe ee gaariga ee bregida waxaan kale aad arkaysaanna waa nalalkii hore ee gaariga qaybtan dambe waa boodigii dambe ee alaabta la saari jiray gaariga oo markaa meel lagu tiiriyey markii wixii kale lagala baxay qaybtan kalena waa bambarkii gaariga oo meel hore lagu tuuray meeshan waa meeshii lagu qalay gaarigii xaajada ahaa ee ka shaqeynayay gurigii madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ninkii saabaamurta u furfurtay kabacdina iibsadeena ee darawalka ahaana wuxuu dhinac kaga qaylaya magaalada muqdisho asagoo shilmaadkii ku raacaysanaya ku qaylaya haddaba marka hadii ninkii sahal ahaa ee darawalka ahaa uu sidaas sameeyey madaxweynaha hore soomaaliya maxamed farmaajo lagu been abuurtay suuqana la geliyey beena aad u tiro badan waa maxay tallaabada maanta waajibka ku ah qoyska uu ninka ka dhashay waxaan isleeyahay ilaa saddex tallaabo la qaadaa waa muhiim laga maarmaan ah waa haddii ay jiraan dad masuulka oo qaraabo la ah ninkaasi oo waxa aan ka hadlayay garan karaya marka ugu horreysa waxaan isleeyahay waa ninkan la soo qabto warbaahinta la hor keeno isla markaasna uu caddeeyo halka gaariga lagu furfurtay dhaqaalihii uu ka qaatay dantii uu ka lahaa xogtaasi ninkaasi waa inuu si publiga ummadda u sheego kabacdina warbaahinta loo sheego si markaasi loo beeneeyo arintii ahayd al-shabaab buu aaday darawalka farmaajo waa al-shabaab iyo xogaha siyaasiga noqon kara berri iyo berri dambaba qodobka labaad waa in qoyska ninkanu ay bixiyaan dhaqaalihii gaarigaasi isla markaasna madaxweynaha gurigiisa loo geeyo xaajiyad dhalinyarada ama dadka jooga ee ka shaqeynaya markaa loogu shaqeeyo laguna soo adeego maadaama uu sameeyey boob hantideed isaga uusan lahayn ma qaaraaba ma jeebkiina ka bixiya waa arinta maanta qoyska uu ninkaa ka dhashay la siman inay sameeyaan marka saddexaadna waa ninkan magaalada laga masaafuriyaa oo la geeyaa meel amni ah uu ku noolaan karo baax dheer uu ka yimaaday baa laygu yiri baax dheer ninkan loo celiyo waayo beri iyo beri dambe ayaa imaan karta dad kale oo iska qabsan karaya isla markaasna ka dhex goobaya arrimo siyaasadeed taana waxaan isleeyahay
وأرمها دردارن كأ يو حقت أكو سابسون نكاسي أنت دب سلام الله منه عندك أنت رسالة بدينه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.